shirkadda caymiska ee takaful ayaa xustay shan sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo sii aanbaqaadaya wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Koronto. munaasabad lagu xusayay sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkadda caymiska xalaasha ee takaful ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. munaasabaddan oo ay mid sheer sare loo soo gaasimay ee waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, culimaadiinka caanka ah ee dalka, salaadiin, aqoonyahan dhalinyaro iyo shaqaalaha iyo maamulka shirkadda takaful. ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda caymiska xalaasha ee takaful, cumar xaaji xuseen cumar xaashi, anuu ku nuuxnuuxsaday halka ay kasoo bilaabeen shirkadda takaful waxyaabaha u qabsomay muddadii ay jireen iyo halkay igsanayaan. takaful waxaa la aasaasay sanadkii 2008 waxaa la hirgeliyey 2013, shaqadana waxaan bilownay 2014. shan sano aan maanta shaqada wadnay. furitaanka iyo seeska u dhigistooda waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadceliyo siyaasi Sheekh Cabdicasiis Maxamed Soomaale iyo siyaasi hogaamiye Xirse Cali Xaaji Xasan oo ah raggii hawshan inay ii suura gasho in badan layga hortaagnaan jiray waqtiya hore, dhiirigeliyey, hirgeliyey, waqti badan la yara geliyey. aad baan ku mahadcelinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. takaful waa shirkad caymis ah bariga iyo bartamaha Afrika. Waa shirkadii ugu horreysay ee caymiska xalaasha ah ama caymiska Islaamiga loo yaqaano laga furo. Soomaalilandna waxay tahay caasimadii labaad ee laga furo nidaamka waxay naga horreysay Nairobi. Yowka shirkadu ay leedahay waxa weeye inay noqoto shirkadda koowaad ee caymiska xalaasha ee qaaradda ay ku noolahay. dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Galle. waxaanay ka markeeceen in shirkadan takaful lagu aasaasay dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka. dadaalka ay sameeyeen iyo latashiga korka culimada kanaas shan arrimaha wixii loo korkaa sidii taasi loogu samayn lahaa mashraaciya mashraacada loo waafajin lahaa deenka bareerka jiraana inay ku daydaan aad bay u haboon tahay, waa inay ku amaayna dadkana in badan baa ka faa'iidaystay sida horaba loo sheegay. haddii ay tahay dhalinyarada shaqaynaya iyo haddii ay tahay dadweynaha ku beerayba, marka qol walba wixii bulshada horumarkooda ka qayb qaadanaya iyo iskaashigooda islaamku lagu dhiiriyey waxaa aad loogu farxaa weeye, waanay mahadsan yihiin. geestooda waxaa iguna madashaasi ka hadlay Axmed Cabdi Abyan, murashaxi madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Cuuda, Cabdicasiis Maxamed Soomaale oo ka socday xisbiga talada dalka ee Kulmiye, iyo Xirse Cali Xaaji Xasan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. waxaana si isku mid ah u hambalyeen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda takaful oo ay ugu hambalyeen shan sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkaddaasi. shirkadda takaful ilaahay ha barakeeyo mas-uulkeeda sare cumar xaaji xuseen cumar xaashi iyo dadka kale tiinka la shaqeynayan waan ducaynaynaa. runtii culimadooda qowr qabtay, waxay qabteen iyo si sharcadu u waafajiyeen iyo wanaagga ay qabteen aad baa looga waramay. inaynu u ducayno garab istaagnana runtii ayay naga gudbo. cumar waxaan leeyahay guweyso ilaahay subxaana watacaala ha guuleeyay kabaniga inay waxaan leenahay aynu isbarbar taagno runtii u baahanay isbarbar taagno. aadna dhowrantantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ku dheeraanamaya waqtiga ilaalinaya takaful soo raso cumar xaashi iyo tiimkiisa. wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland, wasiirka wasaaradda tiknoolojiyadda iyo isgaarsiinta, iyo wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha qoyska Soomaaliland oo iyaguna madasha ka hadlay waxay si isku mid ah hambalyo bogaadin ugu direen shirkadda caymiska xalaasha ee takaful. waxaana ay shaaciyeen inay caawa wixii ka dambeeyay ku biireen macaamiisha shirkaddaasi. saaxiibka Cabdicasiis Soomaale iyo hinda waxa ay sheegeen inaan ka mid noqon doonaan macaamiilka shirkadan takaful insurance. ana insha allah waxaan halkan ka sheegayaa inaan noqon doono qofkii saddexaad ee ka qaybgeli doona insha allah. in ganacsi ku dhexsan adeegno uu hirgala waxay u baahan tahay hawl aad iyo aad maaragtay u badan. marka waxaan ku amarinayaa inay masal guuradeedii shanaad aan kala soo qayb galno oo iyagoo maaragtay shirkadii ugu horreysay hirgasha waa la sheegay hor u jiray kale kuleyn darnama iman doonaan
لكن لا يمكن يرجع سوق ما في كل شيء مكان عم بدي عن ده هاي انت اللي جاي سنسيل تشوف تبع اي مقابل نغرنه مع ميشا شركة التكافل وانا اللي هو هاي بوك الرات عبد العزيز صمالي فتيك ان شاء الله شركة التكافل نوعا ما هي تدفع ودوكتي هنا يدوكنا قسم كسور وياه وهذه نظام كي لا هي كبيرة dambeyntiina waxa munaasabadaasi soo xiray gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax waxaana duceeyo dardaaran u diray guud ahaan maamulka iyo masuuliyiinta shirkadda Takaful marka waqti dambe ay joognaa aniga waxa uu kacay waxa weeyay wixii loo oranayay waa la yiri inaan soo xiro xafladda xafladduna waa gabagabo waa dhamaatay aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dadka kasoo qayb galay waxay u baahanay wax badan oo badan inaan dalka ku soo gurnino sidaas caymiskaas oo kale xirtaanka xafladdaasina waxa abaalmarina lacag ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta shirkadda iyo wasiiradii ka soo qayb galay goobta ku gudoonsiiyeen shirkadda iyo shakhsiyaad wada shaqeyn leh shirkadda caymiska xalaasha ee Takaful Cabdirasaq Axmed Cabdi Karim Soosan News TV Argiisa